بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. halkan waxaa idinka salaamaya Suldaan Axmed Diiriye Guuleed Suldaankii qurba joogta Soomaaliland oo ka hadlaya magaalada London dalka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. waxaan kaloo salaamayaa madaxda guurtida. waxaan kaloo salaamayaa madaxda baarlamaanka. waxaan kaloo salaamayaa madaxda xisbiyaasha mucaaridka ah. waxaan kaloo salaamayaa madaxda muxaafidka ee xisbiga isna dalka talada haya. waxaan kaloo salaamayaa mujaahidiintii dalka u dagaalantay ee xoreysay. waxaan leeyahay intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto. inta nool waxay naga mudan yihiin sharaf iyo cisi ayay naga mudan yihiin iyo mudnaan. intaa waxaan u dhaafayaa waxaan la hadlayaa madaxweyne adiga oo maanta xilkii dalka haya oo madaxweyne ka ah ummadda Soomaaliland oo ah haddana waxaa tahay halgamihii SNM soo xoreeyay baa tahay. mas'uuliyad weyn ayaa ku saaran ummadda Soomaaliland maanta haddii ay wanaag gaadhana wanaagga magaceeda adigaa leh. haddii ay xumaan gaadhana xumaantaasi dee adiga ayay kugu soo noqonaysaa. waxaan leeyahay waa inaad mas'uuliyad weyn baad haysaaye aad marka u horeysa horta dul yeelataa oo dul qaadataa. waxaan leeyahay intaa madaxweynaha ayaan idhi waa inaad ilaaliso mas'uuliyadda ku saaran ee qaranka kaa saaran. qolada mucaaridkaana waxaan leeyahay hanjabaad iyo digdig waxba laguma helo. dee waa ogeydeenoo xisbigan iminka hayaa wuxuu u soo galay halgan buu u soo galay. wuu dhacay mar haddana wuu qabsaday intuu mar labaad halgamay. waxaa laydinka doonayaa idinkoo aan hanjabin oo aan dagaalamin oo aan afxuma idinka iman dee inaad shacabka aad taqadda ka toonaysaan aad ka samaysataan sumcad iyo maxaanku idhahdaa magac iyo sharaf. waxaan leeyahay adoo aan ka hadlayaa adoo aan u hadlayaa nabadgelyada Soomaaliland mid gargurtan geli karta maaha. haddaad tihiin muxaafidka iyo haddaad mucaaridka tihiin midna idinka aqbali mayno nabadgelyada Soomaaliland inay hoos u dhacdo inay sare u socoto mooyaane. mustaqbalka ummadda Soomaaliland ee ay og tihiin halkuu gaadhay iyo halka laga soo bilaabay iyo maanta halkuu marayo nin aan uga dul qaadanayno inuu maanta sameeyo cadaalad darro iyo maxaanku idhahdaa iyo hanjabaad iyo maxaanku idhahdaa waxbaan dilayaa iyo waxbaan sidan odhanaya idinka aqbali mayno qaadanna mayno haddaanu shacabka nahay Soomaaliland anigoo ku hadlaya kuwa xaggaa jooga magacooda iyo kuwa qurbaha jooga aan wakiilka u ahayba. waxaan leeyahay dalkii iyo dadkaba waa inaad dejisaan. waa inaad sidii maanta haddii idinka leeyahay axsaabta u wada hadli jirtay ee dee wax loola kala hadhi jiray ula kala hadhaan. muxaafidkuna sidii uu kursigiisa u haysanayo oo nabadgelyano isna waynu ku dagaalama. qolada mucaaridkiihina sidii iyaguna ay kursiga u fuuli lahaayeen waa inay ku dagaalamaan. laakiin dagaalkaas waa mid siyaasadeed ee maaha mid xabadeed iyo mid dagaal iyo mid hanjabeed iyo mid qabiil midna. waxaan leeyahay nin baa yidhi baa la yidhi berberi wax tuurta lagu qaado ka weyn. waxaan leeyahay nabadgelyada Soomaaliland wax lagu ciyaaro waa ka weyn tahay. waxaan u gudbinayaa shacabka Soomaaliland iyo waxgaradkiisa meel kastoo ay joogaan inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo ay mar walba mudnaanta siiyaan nabadgelyadooda wixii waxyeelayana ay dhinac ka wada noqdaan. waxaan intaa u dhaafayaa oo aan leeyahay waan idin ducaynayaa nin lagu jiro ilaahay baa og. ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad sharaf iyo cisi iyo nolol wanaagsan ku noolaataan ummadda Soomaaliyeed iyo ta Soomaaliland ba haddaad tihiin. waxaan kale oo intaa idin farayaa idaacadaha marka laga hadlaayo dad baa jira haddii baydinkeeda leeyahay idhahda qabaa'il baanu nahay oo halkaa isa soo taaga. dadkaa waxaan leeyahay waynu ka kornay qabaa'ilkii waynu ka kornay qaran baynu noqonnay. xishmadda dawladnimada iyo magaca Soomaaliland ilaaliya joojiya. qabiilkana aad leediin qabiil baanu nahay qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. qoladaana intaasaan leeyahay. waxaan kale oo aan dhammaan iyadana aan tahniyad u dirayaa oo aan salaamayaa shacabka Soomaaliland meel kastoo uu joogo culimiya cuqaal madax salaadiin maxaanku idhaahdaa waxgarad maxaanku idhahdaa hooyooyin odayaal dhammaantiinba waxaan idinku soo salaamayaa salaanta islaamka. waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina adkaysta wabilaahi tawfiiq.